بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلا يا معالي سلابان حسن ديريه يا عشرديني انجليش اونلاين كاها غارهان قيبتيني جرامركا وليبا تنسيادا اي دي كيجا اماني كلية دل بروفيشنال كوليج اي كتالا مقالة دهر جيسا هدية ادعشا هينات برا تلوغة ده انجليش كلية دل بروفيشنال كوليج وحي قادنا يسا كلاسيس عصب او اونلاين او اد بران كارتا اديغو غورغاغا اما حفيزكاغا جوغا ميل كاستا يا وقتي كاستا يا كلاسيس اوفلاين او اد حاضريسا كلييدا صبحا غلبكا يا هبينكا هدبا كوسو دوو او واخ كبارو معلمين كو تخصصي لغه الانجليزيه واي ان انجلش جرامر تنسس لسن 2 الف وحان مرينا درسيني 12 وحانن كهادلينا سمبل فيوتشر ان كهادلينو كو غودا جيرني بارت 2 وا قيبتي سي 2 simple future waxaan ka hadli doonaa an affirmative form ka sida loo sameeyo negative ka diidmada interrogative ka su'aasha iyo question with negative ka oo ah su'aasha iyo diidmada waxaan ku hormarayaa affirmative form qaabka affirmative ka loo sameeyo where da loo sameeyo tusaale formulada horaan u soo baranay subject plus shall will plus main verb plus object yaa neri tusaale I shall pass anigu waan baasi doonaa the exam imtixaanka او شلو حانيري اي ايا قادت هداد ربتدنا ويلات كوب بدلن كرتا وحادي كرتا I will pass the exam انيقو امتحان كوان باسي دونا اوكي You will get اديقو واحد هلي دونتا Money لعق ايات هلي دونتا He will help اساق وحو عاون دونا The people دادك ايو عاون دونا She will feed ايادو وحي قودين دونتا The baby المها ايه قودين دونتا It will rain. Rob ayadi idona tomorrow. Beritole. We shall invite you. Anaga adiga wanku asumi dona. We the yadana mhalo istimale shall. Haddad rabtana wilad kubadalan karta wadi karta. We will invite you. Wanku asumi dona. Lakin markan shall adeksanainana wa wahainan hubin. Will markan adeksanainana wa wahain hubno. Wahakiliona lo istimala shalta. We iyo. I the kiliya lo istimala. Okay, they will come together. Iyagu way isku iman doonaan. They will come together. Iyagu way isku iman doonaan. Bal aan u gudba qaybta negative ka ee diidmada ah. Okay, negative form waxaan maraynaa qaabkii diidmada ahaa. Not umba ku biireysa. Will-ta iyo shall-ta ayaa laga dambaysiinaya not marka la rabo diidma in laga dhigo. Tusaale, I shall not pass. Anigu ma baasi doono. The exam imtihanka you will not get adigu ma heli doontid money lacag we will not help anagu ma caawin doono the people dadka she will not feed iyadu ma quudin doonto the baby ilmaha it will not rain roob ma da'i doono tomorrow beritole we shall not invite you anaga adiga kuma casuumi doono they will not come together they will not come together iyagu iskuma iman doonaan bal aan u gudubna qaybta interrogative ka ee su'aasha laga dhigayo okay waxaan galeynaa interrogative form qaabka su'aasha waxa la isdib marinayaa will-ta iyo shall-ta dibadda loo bixin waxa kale subject-iga gudaha la gelinaya tusaale shall I pass anigu miyaan gudbi doonaa the exam imtixaanka will you get adigu miyaad heli doontaa money lacag Will he help isagu miyuu caawin doonaa the people dadka Will she feed iyadu miyay quudin doontaa the baby ilmaha Will it rain maroob baadi doona tomorrow beritole Shall we invite you anaga adiga miyaan ku casuumi doonaa Will they come together iyagu miyay he isku iman doonaan waxaan galeynaa qaybta ugu dambeysay oo ah question with a negative form ka sida loo sameeyo Okay, waxaan galeynaa question with a negative. Qaabka su'aasha iyo diidmada la isugu xiro. Okay, su'aal iyo diidma lagu yiro waxaad ka bilaabi su'aasha, dabadeedna diidmada aad keeni oo not ah. Tusaale, shall I waa su'aashi, notna waa diidmadii. Maxay isku noqotay? Shall I not pass anigu miyaanan baasi doonin the exam, imtixaanka. Okay, will you waa su'aashi, not diidma ahna waa lagu daray. Will you not get money? Adigu miyaadan lacag heli doonin? Will he waa su'aashi
not now did madi will he not help the people isagu miyaanu dadka caawin doonin will she wa su'ashi not now did madi will she not feed the baby iyadu miyaanay ilmaha quudin doonin will it wa su'ashi not now did madi will it not rain tomorrow bari miyaanu roob di doonin shall we wa su'ashi not now did madi shall we not invite you annaga miyeynan adiga ku casumi doonin will they wa su'ashi not now did madi will they not come together iyaga miyaanay he isku iman doonin fiira gaara marka marmar waxaa jirta qaab old use ah oo shall iyo not la isugu daro oo aad maqli karto shall iyo not marka la isku daro waxay noqonaysaa shan't waxaad leedahay shan't I pass the exam anigu miyaanan baasi doonin imtixaanka sidaasna waa la dhigi karaa shall iyo not marka la isku daro su'aashii diidmada waxay noqonaysaa shan't shan't I pass the exam anigu miyaanan imtixaanka baasi doonin shan't we invite you adiga miyaanan he ku casuumi doonin sidaasoo kale will iyo not marka la isku darayo su'aashii diidmada old use isticmaalka qadiimka ah marmar waxaad maqli doontaa won't maxaad maqli doontaa won't tusaale won't you get money adigu miyaadan lacag heli doonin marka haddaad rabto shall iyo not inaad isku darto shan't dheh haddaad rabto will iyo not inaad isku dartana won't dheh habkaas laakiin waa hab old use oo aan loo badnayn waxaa inta badan loo badan yahay su'aasha inaad ka bilowdo oo aad diidmada ku xijiso waxaan filayaa darsiga in la fahmay waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh